الشباب ayaa tiro odayaal ah waxa ay ku xirxireen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe. Wararka naga soo gaaray deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Mahaday ee gobolkaas ayaa waxa ay sheegayaan in Alshabaab maanta tiro odayaal halkaas ay ku xirxireen. Dad diiday in magacooda iyo codkooda loo adeegsado warbaahinta ayaa waxa ay dalsan u wariyeen in odayaashan la xiray kadib markii ay ka biyo diideen lacag aad u fara badan oo Alshabaab ay ku soo rogeen meelaha diga gobolka Shabeelaha Dhexe inay dhiibaan. Waxaase la sheegay in odayaashu ay kari waayeen lacagta intaas la eegay dhiibaan iyo weliba dhalinyaro u dagaalanta Alshabaab. Kadibna waxaa la sheegay in qaar ka mid ah odayaashii caanka ahaa la xiray, ilaa iyo laba oday ayaa lagu soo warramayaa in haatan gacanta ay ugu jiraan Alshabaab oo ay xabsiga dhigeen. Deegaanada howlgalladan lagu xiray Alshabaab odayaasha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Jamiic Qansax Dheere iyo weliba deegaan kale oo lagu magacaabo Maqoodaale oo degmada Mahaday ee gobolka Shabeelaha Dhexe hoostaga. Wararka aanu helayna waxa ay sheegayaan in odayaasha intaan la xirin ka hor ay jireen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo Alshabaab iyo weliba dadka deegaanku ay sameynayaan si ay uga hortagaan awaamirta Alshabaab ay ku soo rogeen ee ahayd inay lacagta ay dhiibaan. Deegaanka ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in dadka deegaanka oo u badan dhalinyaro is-abaabulay inay wadaan kacdoon ku aadan inay ka hortagaan awaamirta Alshabaab, laakiin weli Alshabaab waxa ay haystaan odayaashii ay xireen. Booliska NISA ee sirdoonka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray howlgal laga fuliyay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe. War ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal laga fuliyay deegaan duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe lagu dilay qofna ka tirsan Alshabaab. Qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ay ku leedahay nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal laga fuliyay deegaanka Basro ee duleed degmada Balcad ka xiga dhinaca duleedka ah lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan Alshabaab, sidoo kalena gacanta lagu dhigay saraakiishii hoggaaminaysay ee damacsanaa inay wax ku sameeyaan. Howlgal ciidamada amnigu ay ka fuliyeen deegaanka Basra ayaas waxaa lagu dilay lixdaas xubnood oo Alshabaab ah, waxaana ka mid ahaa horjoogayaal waaweyn oo la sheegay inay hoggaaminayeen sida qoraalka NISA lagu sheegay. Sidoo kale waxaa Twitter-ka NISA lagu sheegay in xubnaha la beegsaday ay qorsheynayeen inay weeraro ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, walow aysan soo bandhigin magacyada dadka xubnaha ah ee la dilay iyo sidoo kale kuwa lasoo qabtay intaba. Marka laga soo tago weerarka warka ka soo baxay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ay bartooda Twitter-ka ku baahiyeen, ayaa waxaa warar idaacadda dalsan ay heshay ay sheegayaan in howlgalkaasi uu qayb ka ahaa duqeyn dhinaca cirka ah oo ay diyaarado dagaal xalay ka fuliyeen deegaanka Basre ee duleedka Balcad. Mahadsanid Abuukar. Kooxo hubaysan waxay magaalada Muqdisho ay ku toogteen nin ganacsada ahaa. Kooxo hubaysan ayaa barqanimadii maanta waxaa magaalada Muqdisho ay ku dileen nin la sheegay inuu ahaa ganacsade, iyaga oo dilka kadibna goobta ka baxsaday sidii caadiga ahayd. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cusmaan Faarax waxaa markaasi loo yaqaanaa Cabdi Biifane oo ku magac dheeraa, waxaana la sheegay in dadkii dilkaas u geystay ay wateen ama ku toogteen hoygiisa oo ku yaalla agagaarka Ecos Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah heeladiisa oo la hadlay idaacadda Dalsan ayaa waxa ay sheegeen in xilliga uu ka soo baxayay ama la soo baxayay gaari isagu uu lahaa kooxo hubaysan markii ay dileen kadibna ay la baxsadeen gaariga. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray gabar yar oo uu dhalay ganacsadahan la toogtay. Cabdi Cusmaan Faarax waxaa markaasi aada loogu aqoonoogaa Biifane, waxaana sidoo kale la sheegay in markaasi ciidamo ka tirsan kuwa booliisku ay goobta howlgallo kooban ay ka sameeyeen, mana jirin baa layidhi cid lagu soo qabtay howlgalkaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha matxafka qaranka sida uu warkan ku eegayo wariyaheena Xasan Nasiib Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay matxafka qaranka kaasi oo dhowaan dib dhis lagu sameyn doono. Munaasabadda dhagax dhiga ayaa waxaa ku sugnaa madaxweyne Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiradda maaliyadda iyo sidoo kalena wasiirka boostada isgaarsiinta iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa farin u diray bulshada Soomaaliyeed, waxa uuna wax laga xumaado ku tilmaamay in la sugo gacmo shisheeye kuwaasi oo dalka dhisaya. Taas beddelkeeda ayuu sheegay madaxweynuhu in ay wanaagsan tahay in gacmaha la isqabsado si wadajir ahna looga qayb qaato dhismaha iyo sidoo kalena bilicsoocelinta dalka. Xarunta murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre
ayuu sheegay in haatan soo celinta bilicdeeda meel hagaagsan ay marayaan. Dhismaha wadooyinka iyo goobaha kale ee muhiimka ah ayuu tilmaamay madaxweynuhu inay diiradda saari doonaan dhisidooda si mar kale ay u soo laabato muuqaalkii wacnaa ee magaaladii mar heshay muraayaddii Afrika ee Muqdisho. Saanu xalqaan wuxuu ka bilaabay ay dalkan waa dumina gacmahena ku dumina sidii wasiirka sheegay, yaa dhisaaya, yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso. Ma waxaad aan sugaynaa gacmashi sheeye, ma waxaan sugaynaa dhaqaalashi sheeye, ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno inta dalkeenu saanu burbursan yahay, mise annagaas ku tashanna, annagaas xalqaanna. Fekerkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhaweyna aan u bilaawnay shaqada tiyaatarka, haddana hadii ilaah yiraahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadii eebe yiraahdo iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadii ilaah yiraahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno. Madaxweynaha qaranka iyo dhowaan maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka raray dad shacab oo degnaa tan iyo burburkii dowladda dhexe ee dagaalada sokeeye ay ka dhaceen dalka. Madaxweynaha qaranka ayaa madaxda dalka waxay horey u sheegeen oo ay ballan qaadeen inuu ka mid noqon doono goobaha dowladda ee lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan. Ururka Midowga Yurub iyo dowladda Seychelles ayaa waxa ay ka wada hadlayaan la dagaalanka burcad badeedda ka qowleysata xeebaha Soomaaliya. Fardus Maxamuud Sahal ayaa ka warramaysa. Madaxweynaha jasiiradda Seychelles Daya Faure ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka badda ee Midowga Yurub u qaabilsan howlgallada Soomaaliya, sareeyagaas Carlo Stiglan. Wasaydada dowladda Seychelles ayaa lagu qoray in labadan mas-uul ay ka wada hadleen qaabkii ay howlgalladan u sii socon lahaayeen iyo hoos u dhaca ku yimid burcad badeedda ku sugan xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Seychelles waxa uu ka mahadceliyey doorka ay ciidanka badda ee Midowga Yurub ay ka qaateen ka hortagga burcad badeedda iyo sidoo kale tababarada ay u fidiyaan ciidanka badda ee jasiiradda Seychelles. Taliyaha ciidanka badda ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, sareeyagaas Carlo Stiglan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa u joogan jasiiraddaasi sidii loo xoojin lahaa iskaashiga hay-adaha sharciga iyo qorsheynta EU ay ku doonayaan inay soo afjaraan wajigii ugu dambeeyey ee la dagaalanka burcadda ka qowleysata Soomaaliya. Howlgalka ciidanka badda ee EU-da ee the European Union Level Forces Atlanta oo la bilaabay bishii December ee sanadkii 2008 ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo bisha December ee sanadka soo socda ee 2019. Kulan ay golaha Midowga Yurub ka yeesheen bishii July ee 30-keedii sanadkan ayaa lagu go'aamiyey in howlgalkaasi uu sii socdo ilaa iyo dhammaadka sanadka soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadeeda waxay ku amartay inay toogtaan xubnaha ka tirsan Shabaab ee lagu qabto howlgallada laga sameeyo magaalada Muqdisho. Kulan Muqdisho ka dhacay iyo mas-uuliyiintii halkaas ku shiray waxaa warkan ka diyaariyay wariyaha Maxamed Umar Maxamuud. Wasiirka kaashaande ka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Lamar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi in dhaqarshe ayaa si wada jira kulan ay u qabteen. Waxa ay ku cilaamiyeen ciidamadan ay ku ogeysiiyeen in ay aragti ku toogtaan xubnaha Shabaabka ka tirsan ee lagu soo qabto howlgallada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi in dhaqarshe ayaa tilmaamay in dad la soo qabtay oo Shabaab ka tirsan ay hadda ku jiraan xabsiyada, dadkii ay dileen dhaawacyo la jiifaan isbitaalada qaarkoodna ay kolora dhinteen. Waxa uu ku amray ciidamadu inay toogtaan xubin kasta oo Shabaabka ka tirsan oo ay ku aragtay ay ku arkaan ama howlgalladu ay ku soo qabtaan, siduu hadalka u dhigay taliye indha qarshe. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kula dardaarmo oo maxaan ku yiraahdaa waa ognahay qofka Soomaaliga ee annagu aan ka mid nahay. Dilka nin kaloo Soomaali wax sahlan uguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin. Dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqano. Wax badan baa naxariis noogu jiraan. Naxariista nooga muuqata waa kuwa xabsiyada ka buuxa. Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan ninkii shalay na dilay oo hadda weli ninkii uu dilay dhiig ka socda inta soo qabanaan xabsi geyna. In marka ay u egtahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta isagoo diiday yahay Soomaalinimadii wanaagii horumarkii ummadda Soomaaliyeed isagoo diiday in la taabsiyo marka dhibtu xanuunku dhibta ay leedahay, dhaawacu dhibtu leeyahay, geeridu dhibta leh, in la taabsiyo naxariista amicnada lah in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab aan u tusno awoodda ay leeyihiin aan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. War kasta waxaan ku fikiray wadma la karno wiilasheen, laakiin wiilashii hadday soo noqon waayeen ee khasaba waxay nagu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Ayaga nagu qasbay, annaga maana rabin, ma rabin nin Soomaali inaan dilno, laakiin khasab aan ku noqonay marka inaan dilno ninkii Soomaaliga ee ummadda Soomaalida kasoo horjeeda, khasab bay noqotay.
خصبين نقطي وانا سفلينا وحنا بلنقادينا سي أدق آدي أدق عن أدق إنا كقبن دون هذا واحد كده مي مالك أيقنا هو ديار قربين حريص وين نقدر ما وحنا لا يحوق دل سوبر هن ولا هذا ومدو سوبر هن ولا هذا وحنا بلن نوع إنا وحسك علنا وما سنتين tani markii la doortay maxamed abdullahi maxamed farmaajo madaxweynaha Soomaaliya oo laba sano xukunka haya ayaa waxa jira howlgal badan oo la sameeyay laguna soo qabtay xubnaha shabaab ka tirsan mana jirto wax maxkamad oo la soo taageey laayminka balse hadalkan ayaa niyad jab ku ah xubnaha shabaabka ka tirsan ee ka dagaalama Soomaaliya